بسم الله الرحمن الرحيم وعنو واناكسان دا وذا ميل والبوه جوكتيد كسو برنامج كا تعالم كا او حليدا نو کلاعت کا وتدمر تيد مرا عدد شو واسده دي سدح يسدح قيبتان قوضا بدان کو قولو وداق دونا ميه سورة ان حبسي غلا ديگو دولة دروش کا فلاد مير بوتين مدحوينه هم رايكن کو سور دوو يحرطان محيطة السبب الدولة بولان اي حدودها دالك الروش كي كو جيني ساقار كاميدا خوب كام رايكان كاو فرساميو حكومة واشنطن او كوهر تميل قرشاه مدحوينها شينها ودونا يا إن لوسو قبا قبا يدقال كاسعون هاي السبب تا محا باريغا دحي كاسعون ولا عم رايكن كاو كاقبو اسبدالة دا كي يمد ودما دا باريغا دحي يا قدبا كلي ايا نقيبتن كو قلو وداياج دونا دقيقة سو سعودة ان شاء الله لايك سار مقال كدي بارك تدا دا قدب كاكو سو جيتاي لانا وداك ساحي بدا دا ادبادو مهالسان تاعي مركالي dowladda booland ayaa lagu waramayaa in hubka maraykanka uu farsameeyey ay doonaysay inay geyso meel ku dhow xuduudaha dalka ruushka gantaallada maraykanka uu farsameeye ee himaris loo yaqaano ayaa lagu warramayaa in la geyn doono saldhig ciidamada booland ay ku leeyihiin xuduudaha dalka ruushka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda booland ayaa sidaasi ku dhawaaqay ujeeddadun waxa uu ku sheegay inay doonayaan inay ka hortagaan khatar kasta oo kaga imaanaysa ruushka gantaalada maraykanka uu farsameeya ee himaariys ayaa waxaa la geyn doonaa saldhigga qeybta lix-iyo tobnaad ee ciidamada dowladda booland ee ku yaalla waqooyi bari magaalada olozaytin lagu magacaabo wasiirka gaashaandhigga ayaa sidaasi jeediyay kadib markii shalay booqasho uu ku tagay saldhigga ciidamada dowladiisa ay ku leeyihiin deegaanada dhanka xuduuda wuxuu sheegay inay doonayaan inay iska adkeeyaan ammaanka xuduudaha ay la wadaagaan dowlada ruushka si ay kaga hortagaan khatar kasta oo ka imaan karaysa dhanka ruushka xukuumaddiisa ayaa waxa ay saxiixday sharciga ogolaanaya in ku dhawaad shan boqol oo ka mid a gantaalada himares halkaasi la gaarsiiyo waana markii ugu horreysay oo dawladda booland sidaas ay ku dhawaaqdo dowladda booland sababta sidaasay u sameyneysana waxaa lagu sheegay maadaama madaxweynaha maraykanka dhawaan booqosho halkaasi uu ku tagay heshiisyadii la gaaray ee qeyb ay ka ahayd sidoo kalena booland ayaa isu aragtay yukrein marka laga yimaado dalka kale ee cadaawada adag ee kala dhexayn karto dowladaasi raashka gantaaladan waxaa ar loo arkay inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee sida weyn looga hortagay weerarada ciidamada ruushka uu ka geysanayo dalka ukraine bishii desembar ee lasoo dhaafay wasaarada gaashaandhigga ee dowladda mareykanka ayaa waxay meel marisay siddeed iyo labaatan bilyan oo dollarka maraykanka ah hub looga iibinayo dowladda boland maraykanka ayaana u muuqanaya inuu dhaqaalo badan oo ka sameeyey hubka uu ka iibinayo dalalka gobolka oo uu ka dhaadhicinayo in khatar ay kala kulmi karaan ruushka dalka boulanawa mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn so ee wadamada baltig laysku yidhaahdo ku yaalla ee hubka ugu badan kasoo iibsaday maraykanka tan io markii dagaalka ukrain uu biloawday xukuumadda moscow ayaa waxay sii wadaa digniinaha kala duwan oo u jeedinaysa dalalka gaashaan buurta naato so kuwaas oo u muuqanaya in ay kordhinayaan joogitaankooda xuduudaha dalka ruushka waxaana taasiay ku tilmaameen inay qaybay ka tahay sii socodshada khilaafka yukrain sidoo kalena in hubla gaarsiiya xuduudaha dalka ruushka dalalka naata katirsan ay ka dhigan tahay iclaaminta dagaal kale oo ruushka lala gelayo sida lagu sheegay warbixinta qodobkaas waxyaabaha kasoo kordnha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaandoonaa insha allah sida aan idinla wadaagay saacado ka hor madaxweynaha dowlada ruushka ayaa waxa lasoo saaray waaran isaga la doonaya in lagu soo xiro madaxweynaha dowlada mareykanka jo biden waxa uu soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda i c c ay soo saartay ee la doonaya in lagu soo xiro madaxweyne valadimir putin bidan waxauu sheegay in madaxweyne valadimir putin dhibaatooyin badan oo dagaal oo dambiyeah uu ka geystay gudaha dalka ukrain go-aanka maxkamadda caalamigana uu yahay arrin muhiimadeeda gaar ahaaneed leh oo ay soo dhoweynayaan isagoo wariyaasha kula hadlaya xarunta aqalqacad ee dalka mareykanka bidan waxauu sheegay in maraykanka uusan qeyb ka ahayn i c c laakiin go-aanadeeda ay soo dhaweynayaan sidoo kalena ay dirayaan farriin cad oo muujinaysa in la iska qabto dadka dhibaatada u geesanaya dadka rayidka ah haddaba marka waxaa la isweydiinayaa siday suuragal ku noqon karaysaa in maxkamadan ay gacantae kusoo dhigto madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin ama la soo xiro waxnoo koobanaan doonayaa inaan kula wadaago xilligan in madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin lasoo xiraa aad ayay uu adag tahay laakiin go-aanka maxkamada i c c ugu yaraa odaga wuxuu ku noqon karaya cadaadis dhinac kale kaga imaanaya midda kale marka aynu egno maxkamadan gudaha ruushka lagamaba aqoonsana oo ruushka kama mid ah wadamada aiia ic marka way adag tahay in madaxweyne vladimir putin waqti xaadirkan gacanta lagu dhiga oo lasoo xiraa sidoo kalenaway adag taayin dalkatirsanuwaai hadii booqashou ku tago in ladhiibo madaxweyne dal aada u weyn madawenkaasida ruushka oo kale

haddii uu guulaysto isaga ayaa wax badan yeerin doona sababto a waa ninka guulaystay amarkiisa ayaa la qaadan doonaa wax walba oo uu soo jeediyana waa loo saxiixi doonaa laakiin haddii laga gulaysto allaha aruuri ayay noqonaysaa o sababtoaisaga ayaa wax loo yeerin doonaa waa la cadaadin doonaa dhinacyo badan ayaa laga soo weerari doonaa sida dhaqaalaha iyo in isaga gacanta lagu dhigo arintan waxaa la doonayaa marka in ugu yaraan buuq looga furo gudaha dalka ruushka oo dadkiisa gudaha la toosiyo in madaxweynaha dambiyo galayo caruur badan uu dhibaateynayo dad badann uu ku qasbay inay ka barakacaan deegaanadoodii dhinaca kale dagaalka ka soconaya gudaha dalka ukrain wuxuu u muuqanayaa inuusan sii socon karaynin maraykanka qorshe dagaalka lagu soo gabagabaynayo waa uu doonayaa laakiin wuxuu kasoo horjeedaa in dagaalkaasi dhexdhexaadintiisa iyo idlaynta ay qayb ay ka noqdaan wadamada isaga loolanka o kula jira sida shiinaha oo kale

maxay kula tahay adiga qaybtoosa aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay intaanan xogaha kala eegin aan soo koobo macluumaadka ku saabsan maraykanka iyo walaaca shiinaha qorshihiisa uu ka qabo dowlada maraykanka ayaa waxay shaacisay in madaxweynaha dowlada shiinaha shi jimping todobaadka soo socda booqashada uu ku tagayo magaalada mosco ee caasimada dalka ruushka in ujeedada ugu weyn ee shiinaha uu leeyahay ee tahay soo diyaarinta ama qorshaha la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo ko yo labaatanka bishaan aynu ku guda jirna saddex maalmood kadib ayaa madaxweyne shi jimping la filayaa inuu gaaro magaalada mosco maraykanka arintaa aada ayuu kaga soo horjeedaa afhayeenka golaha amniga qaranka iyo xiriirka ee dowladda maraykanka john kirby ayaa waxa uu sheegay booqashada toddobaadka soo socta madaxweynaha shiinaha uu ku tegayo gudaha dalka ruushka ay tahay mid la doonayo in dagaalka dhinaca kale looga faa-ideeyo iyadoo la doonayo in qorshaha dagaalka lasoo gabagabeeyo laakiin dhammaan soo jeedintaasi wuxu sheegay inay faa-iido ay utahay dowlada ruushka john kirby marka waxaa kale uu sheegay in xabajoojinta gudaha dalka ukrain waqhti xaadirkan

ايه افايينكا مرايكنك او هاد ليه قولها امريكا قارنكا ايه دولة دا مرايكانكا مرايكانكا وحوهو قامنة ياد دلال كرهير قلبيتكي ايه سبيس او هبكو نعيد يساكي لدون اوضي ردال كي يوكرين هبكاس او روش كله قولات دا koo i labaatanka bishan anu kuguda jirno shjimpin wuxuu booqan doonaa moscow wuxuu ku dhiirigelindoonaa madaxweyne aladimir putin in ciidankiisa isaga baxaan gudaha dalka ukrain sidaas waaqabaafayeen hadlay xafiiska madaxtooyada ee dowlada britain hadii shiinaha uu doonay inuu door dhaba ka ciyaaro dib usoo celinta madaxbanaanida dowlada ukrain arintaas waan soo dhaweyneyna oo dhammaan ciidamada dowlada ruushka laga saaro dalkaasi rain ayyiiayadl afiiska madaxtooyadee dowladaasi britain warkii oo dhan markaan isku soo koobno waxay tahay marka xabajoojin shiinaha garwadaen uu ka yahay wixay faa-ido utahay ruushka mana doonayno arrintaasi waxaana la doonayaa in la sii kiciyo mooraalka ciidamada ammaanka ee dowlada yukrain si ay dagaalka usii wadaan maxay kulata adiga qaybtoosa aragtidaada ku reeb aad baad umaasan tahay bariga dhexe sidaynu ognahay isbedella waaweyn ayaa ka soconaya agaasimihii hore ee hay-adda xiriirka iyo xallinta khilaafaadyada ee aqalka cad ee dowlada maraykanka doctr bred broin ayaa waxa uu sheegay maraykanka si weyn inuu kaga walaacsan yahay suuragalnimada khilaafaadyo kale iyo isku dhacyo ka bilowda wadamada bariga dhexe labada dowladood ee sida weyn bariga dhexe ugu dagaalamayay waa sacuudiga iyo iiraan hakala taageena kooxa kala duwan oo dhanka diimaiyo arimo kale hadda heshiis ayay gaaeen maraykanka marka wxu leeyahay hadda ayuuba dagaal bilow yahay isagoo marka warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in marka la eego bariga dhexe waxa kasoconaya ay abuuri karaan xasarad kale oo aadau weyn walaaca maraykanka uu ka qabo bariga dhexe iyo hilaafaadya ka bilaaban kara intaaaeegakula wadaago barigadheemaaaktarigdeemarka laeego laba arin aya ug adag arintaka wa waa ka soconaya gudaha israal oo ishaysasho badan iyo loolan dhinaca siyaasada ah uu ka jiro waaa kaloodheer in isral ay aad uga cabsi qabtay heshiiska dowladaha iiran iyo sacuudiga sababto waxaa lasoo gabagabeynaya waxwalba labada dowladood udhexeeyey utiyinta iyo dagaal ay wadenwaaladoona in lasoo gabagabeeyo arrinta labaad waa israa'il iyo xamaas <laughs> oo laga cabsi qabay in dagaal uu ka dhex qarxo gaar ahaan maalmihii ugu dambeeye israail waxay xoojisay ugaarsiga xubnaha dagaalyahanada gudaha ah ee daanta galbeed sanadkan hadda lagu jiro saddexda bilood e ugu horeysooo kaliya waxaa la dilay sideetan iyo sideed ruux oo reer falastiina tani waxay keeni karaysaa dadka inay kacaan waxaa dheer in bisha ramadaan la gelayo oo marwalba xaalada falastiin israil aad a u kacdo xilliga bisha barakaysan ee ramadaan lagu jiro maraykanka aad ayuu marka uga digaya isbedelada bariga dhexe ka soconaya waxa uu leeyahay xukuumada talaavib waxaa wanaagsan in arinta ay dejiso hadii kale gobolka oo dhan ayaa isla kici doonaa

وزير كي أرمه جودها يا دولة تونسية إسعزلاد أيه كل واقع وزير كان يا وحى أو شلا يا كل واقع إسعزلاد ديسا سبب لحريرتا قويس كيس يا أرمه شخصية ذا دو إسجع كده مركي سنة كلا صورة في ساحبتي يا محاس كيس يا كوجريوتي شل جودها دل كاسي تونسية كده عي يا وحى أو شجع إن سبب إسجع جار أوه قبل إهام بو إسجع عزل حلك وكاه يا دل كتونسية تونسية معلمي يقدم بيقلا لاساس يا سدادة يا كتشري لكن هذا إسبدلا يا موقنا يا إنه سعدان بعمود قال الله دجال يا وليك السعنة يا إذا ما دروش كوه حي وقنا يعني ندونا يعني نكهر ديار ضد قال ودلال كرير قلبيت كا أي بلن قادن إن لجد جي جبل كقيرسون روش يا وحو شجع دلال كرير كا هو كا يعني إني قرسيان أي جدها دل كاسي يوكرين إنه دجال كو كلي سيح جن سدوا كلنا أي بربرين دونان بولان يسلفاك يا هو كا أي بلن قادن أو أي دونا يعني نكورج يعني إذا ما فلنقل انت قيبتان وانا قلت ماذا مدينتا ككل من دون